qiso waxaa jirta nin indhala ayaa masaajid fariistay oo tuugsanaya wuxuu ku qortay meesha boor buu wuxuu ku qortay indhahaan la ahay waxbaan sadaqaan rabaa nin kala imaaday boorkii buu tirtiray wuxuu ku bedelay boor kaluu ku bedelay markuu boorka bedelay muxuu ahaaye lacagti waa u korortay dadkii dhan baa lacagta siiyey hadhowta wuxuu yidhi ninkan markuu imaaday anigu waxma arkee nin kala imaaday anigu waxma arkee ninkan markuu imaaday lacagtina waa ii korortay maxaa khaldan buu yidhi muxuu bedelay boorkina wuu bedelay muxuu ku bedelay marka wuxuu ku yidhi kii kale u sheegay wuxuu yidhi boorkii wuu bedelay aniga waa indhala ahay ee muxuu ahay sadaqa i siiyey boorku ha marka hore wuxuu ka dhigay addunya rabiic laakinanii laa astadiicu an araa jamaalaha adduunyadu waa dayr anigana ma arki karo quruxdeeda macnaha waa hadal saameyn leh hadalka hore oo aniga iga sadaqaysta muxuu ahaaye indhaha la ahay ahaa hadalkan ayaa ka saameyn badan marka mararka qaarkood waxaa la rabaa inaad bedeshid waxyaabaha adeegsanaysid marka markuu qof kasta arka eriga saameynta leh lacagtu meesha ku ridaa ninkii marka miskiinka lacagtu u badatay marar badanoo waxaa jirta oo qofka uu kaaga baahnayn lacag laakiin uu kaaga baahan yahay inaad codkaaga ku kaalmaysid inuu ku kaalmaysid muxuu ahaaye marka mar kastaba adigu adeegso wax walba waxyaabaha sadaqada ee khayrka kaaga soo galayaan ma yaraa wax kasta u adeegsan kartaa codkaaga adeegsan kartaa muxuu ahaaye lacagtaada adeegsan kartaa maahan inay ku kooban tahay waxyaabaha marka haddaan taqyiirkii sii wadno wuxuu ka sheekeynayaa waxaa jirta cawaamil waxyaaba ku saacideynaya saa isku bedeshid maxaa ku saacideynaya waxaa ku saacideynaya qodobka koowaad waxaa weeye ayna wasaltu alaan wa ayna ana uriidu an asil xageen gaaray xageena u socdaa inaan gaaro marka hore inaad ogtahay haddaad tidhahda waa isbedelayaa haye waa isbedelayaa xagee iska bedelayaa maxaa iga khaldan wixii kaa khaldan waa inaad marka hore ogtahay meeshaad joogtidna waa inaad ogtahay meeshaa u socotidna waa inaad ogtahay goolkaaga ugu dambeeya waa inaad ogtahay waa inay wuduux aa leedahay meeshaa u socotid oo hiigsanaysid waa inaad ka warqabtaa waxyaabaha ku saacideyn karay ka mid tahay talabaad waxaa waaye inaad isbedeshid si yaryar qaab yaryar mararka qaarkood waxaa dhacda qofka markuu isbedelayo inuu wax weyn hamar ka bilaabo yacni hami baa ku shidan wuxuu is leeyahay wax weyn ka bilaabo qofkaasoo kale waxaa way fududdahay inuu haddana soo dhaco waxay dhahan soomaalida geedkii fudeed lagu koro fudeed baa lagu soo degtaa wax walba oo tartiib ku imaadane inta badan way degaan marka inaad isbedeshid si gaagaaban oo yaryar isku bedeshid mucadalada saddexaad waxaa waaye markasta oo xanuunkaaga uu bato aa ka xuntahay xaaladaada waxaa kuu u dhawaanaysaa taqyiirkaaga inaad isbedeshid waxaa kuu cadaanaysa meeshaa u socotid laakiin maba dareensanidba xaaladaada maba ka warqabtidba waxba kuuma kordhayaan meeshaadaa joogaysaa mar walba xanuunkaaga badan yahay waxaa kaloo ku caawinayo inuu hadafkaaga kuu cadiya nihaa'iga meeshaa u socotid inaad samaysatid muxuu ahaaye wax jadwal aad samaysatid qorshayaal stebis ah midkaanaa sameynayaa midkaanaa sameynaya midkaanaa sameynaya meeshaanaa ka dayacanahay meeshaan kama dayacni muxuuahaaye waxaasoo dhan inaad kawaradigi kala saarsaari kartid qof inuu isbedelo hadduu rabo wuxuu khudwada koowaad waxaa weeye inuu garto aniga ceebahayga waa intee marka fursadana asagaa samayn kara naqsiga meesho iga jiraa fursadda xageen ka sameeyaa inuu qofka yacni inta badan dadku waxay dhahaan nasiib ma haysto oo wax noocaasoo kala laakiin nasiib uma baahna fursadaha inta badan waa la sameeyaa laakiin qofka hadduu ku jiro muxuu ahaaye riyo un keliya weligiis meel ma gaarayo waxyaabaha muxuu ahaaye dhibaatada keena markasta oo aa xaaladaada ka warqabtid xikmad ayaan kusoo koobeynaa markasta oo aa xaaladaada ka warqabtid oo aa ka warqabtid xaaladaada iyo naftaada aa ka warqabtid ceebaha ay leedahay cudurada ay leedahay aa ka warqabtid sida khaasatan cudurada qarqarsoon cudurada qalbiga ku dhaca sida muxuu ahaaye isla weynanka qofka cijaab isgeliyo naftiisa kibirka cijaabka quruurka qofka muxuu ahaaye oo dadka inay ammaanaan uu jecel yahay waxmana ma oga waa cudurada nafta ku dhaco muxuu ahaaye istutuska kulligeed markasta oo aa ku fakartid oo aa dhintid waxaa kuu kordhaysa inaad isbedeshid cuduradaas wax fasaad waxaa weeye qofka insaanka waxyaabaha fasahaadiya ka mid yihiin qofkoo laba wax intuu sameeyo isku moodo dadka inuu ka fiican yahay inuu ka darajo sarreeyo waxaa waaye qofkaasoo kale weligiis horumar lama gaarayo isbedel lama gaarayo waa cudurada amraadulqalbi insha allah mar gooniya ka hadli doonaa ama waa waxaa ka mid ah kibirka waxaa ka mid ah xiqdiga caloolhaynta xasadka ka mid ah cujbiga ka mid ah oo nafta uu qofku la yaabo uu meel fiican isla marayo marka calaaqaadkaaga
waxa ugu sareeyso qofka oo qalbigiisa hagaajiyo iyo qofku calaaqadkiisa hagaajiyo cibaadadkiisa iyo qofku calaaqadkiisa ceybta dadka ay ka baqaan inta badan waa ceybta qofka kaga dhacda jirka mesela inuu qof mucaaq yahay oo gacmaha la ama lugaha la laakiin waxa ka sii dhib badan oo ka khatar badan ceybta muxuu ahaa qofka ku dhacda qalbigiisa nin baa wuxuu yiri muxuu ahaa isbeddelka risqiga wuxuu yiri wuxuu ku imaadaa shaqo kuwa kale ku qabsada waxay dhahaan risqiga shaqo kuma imaada haddii aad sida waxshiga u shaqaysid iyo hadaad muxuu ahaa aad weligaa shaqaysanin oo meel iska fadhida risqiga uu ku imaanaya marka waxuu ku tashteen wuxuu ahaa sheeko dheer wuxuu masaajidka ayuu galay masjidka markuu galay wuxuu isku duduubay salli wuxuu yiri risqigii inuu u imaadaa rabaa anoona shaqaysanin oo aan isdhaqaajinin marka habeenkii koowaad waxaa imaada nin taajir ah wuxuu keenay cunno tiro badan masaakiintii fuqarada la isugu yeera way cuneen isaga halkaasoo kalu jiifaa ma imaanin habeenkii labaad wuxuu rabaa in isaga cunnada loo geeyo habeenkii labaad saasoo kale ninkii taajirka cunnadii buu keenay fuqarada buu siiyey walaashii waa iskala laabay isaga meeshuu gaajo ugu dhiman rabaa habeenkii saddexaad markii la marayo masaajidkii dhanba dad ma joogaan ninkii taajirka markuu cunnada keenay dadkii fuqarada dhan way ka tageen marka wuxuu ku yiri wuxuu yiri dadkii fuqarada markay meesha ninkii masaajidka wuxuu ka ahaa wardiyaha wuxuu ku yiri aawo dadkii wuxuu yiri masaajidka la maanta casuumad ka jirtay maana ku filanayaan inaa imaanaysid saa darteed marka qof jooga meesha male marka wuxuu yiri cunada intaan khasaaran lahayn waa qaadanaa masaajidkaas kala geynaynaa ninkii maa habeenkii saddexaad u marayaa oo meesha ku xirxiran yahay markaasuu markay maqleen waa u imaadeen mase ninkaanoo dhiman rabay u imaadeen bariiskii cunadii bay u geeyeen cunadii markuu cunid ku bilaabay buu wuxuu dhahaa qultu lahum waa ku iri markaas maxaa ku dhahda dadku wayaaban yihiin waa ku iri markaas wuxuu yiri risqiga wuxuu u baahan yahay waxaan ku iriyiri risqiga wuxuu u baahan yahay shaqo walow ixna aa dhahde macnaha wuxuu yiri yani intaa yarta haddaan in kusoo jeediyeen waa igala tegi laheedeen marka waxaa waaye qofka insaanka mar walba wuxuu uga baahan yahay inuu isbedelo asagay shaqo uga baahan tahay inuu muxuu haye adduunye ahaan iyo aakhar ahaan isku hormariyo asagay shaqo uga baahan tahay asagay doonis uga baahan tahay ogama baahna muxuu haye dadka asaga ku xeeran waalidkiisoo kale muxuu haye dadka qaraabadiisoo kale saaxiibadiisoo kale sheegistay wax u sheegayaan waxba kama bedelayso qofkaas qofka waxaa bedeli kara naftiisa ay kasoo go-do oo kasoo dhamaato asaga oo dareema inay cillad ku jirto dadka uu ka hooseeyo uusan muxuu haye oo qaata khaladaadkiisa.